munaasabadda nib laadhan oo ka qabsantay habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Burco gaar ahaan hotel Nasteexo ayaa ahayd mid cudu taageero ay ku muujinayeen bulshada deegaanka ka soo jeeda Beledhig, Dhoqoshey, Beer, Xagal kuwaas oo si weyn u soo bandhigay cudu taageero u hayaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Tugdheer iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaankaasi iyo taageerayaal tiro badan ugoorinta waxa halkaas ka hadlay xubno ka hadlaya afka bulshada deegaankaasi iyagoo si weyn u tilmaamay taageero da fac weyn ee u hayaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye subaxay waxa ay ma soo baxday man loo maraysay oo weyn oo kula maraysay wadanka marka ilaahay meel kasta ay u joognaba wadanteena calaf tacab fara badan bay naga galay kii nafta kii maalka kii xoogga mid kasta weyn isugu geynay ilaahay lama tacab khasaareeyay inaan tacab khasaareyni tacabkeenna aan hirgeyn kulmiyeynu nahay kulmiyeynu nahay indhahooda ku tasarnaa kii quudaraynayay kii xoogayga la siinayay kii lalahaahoo reerkiina aqal ku soo furo war wax soconaya ma aha reerkan taladiisa waa mid ninowna lacag hayska gelinin cabdi muuse madaxweyne fariga waad dhisaysaa degmooyinkaana waad dhisaysaa taa degmo waxay caawa taageerada la muujinaysaa inay xisbul xaakinka kulmiye ay taageersan tahay horena u taageersanay codkii ugu badnaanaa ee degmooyinka jamhuuriyadda somalilan ama gobolka Tugdheer uu noqday degmada Beledhig waxaan leenahay kuwa kalena guusha soo raaca guusha soo raaca xisbiga kulmiyena soo raaca insha allah wuu guulaysan doonaa allahu akbar allahu akbar inaga geelanu waa kulmiye maxaan kula xisbigeennu waa kulmiye darka raabiyan ee rabbi askumay ee raggani dhigay riixi may sida isku soo ridin riixi may side ha isku soo ridin nolosheennu waa xisbiga kulmiye dhiiggeennu waa xisbiga kulmiye meelkeennu waa xisbiga kulmiye muuse umcis waa taqaan muskana maga dhaafto oo maalinta geediga la raro mareegtiyo qoolkiibay mar hor ugu weecataa murtida waxaan uga socdaa ciddii magac sheegatee mataridku dhawaaqaysee madalo kale lagu arkaa oo madashana madal ahayn ciddii lagu arkaa madalo kale lagu arkay asxaabta ku muglansan tahay maqala weeyaa rutiin mudnaanaasiin inoo ciddii midla gobolnimeed midigta kuu saaraysaa mar walba waad ku siinayaa waxaad muuse ugeydeen moraalka midaa ku hay ka qorshaysan shanta sane soo socota dalka in laga hirgeliyo waxaa ka mid a wadda mari doonta wadaamago qurulugud geesta kale mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiya gobolka Tugdheer iyo xildhibaan Obama ayaa iyagu si weyn u tilmaamay isbeddelka xisbiga muxaafidka ee kulmiya Hikisan iyo haddii ay shacabka Soomaaliland mar kale u idmadaan hogaaminta dalka Soomaaliland bulshada deegaankani waa cududda iyo taageerada iyo juhdiga xisbiga soo gelisay waa la ogyahay iminkana waa idinka mahadnaqaynaa guul baynu rajaynaa insha allah weligoodba waxay ahaayeen xisbiga kulmiye waa buddhigii xisbiga kulmiye waa lafdhabartii xisbiga kulmiye deegaanada halkaa ka soo jeeda ee Beledhig iyo Dhoqoshey iyo Beer iyo Xagal degmada Burco iyo denasiyata in la ilaaliyo waxaynu wax ku goynaynaa oo aynu maanta wax ku dhisi karnaa ciddaynu doonayno aynu meesha ku keeni karnaa oo aynu muuse biixi kursiga ku fadhiisan karnaa inaka isku duubnaana waxaan leeyahay reerkani kulmiyuu ahaa weligiiba kulmiyuu ahaa kamana diga rogan maantana wuu yahay ma aha inaynu xisbiga soo gelayno waan isku waabinayna uun waxaan dooranaynaa mujaahid muuse biix cabdi oo ah aanu doorayno madaxweynaha mustaqbalka dhow ama bil dabadeed inuu noqdo sababta aynu doorayna waa maxay sababta aynu doorayna waxa weeye tabtii iyo wadiiqadii iyo dariiqii aad ku doorateen siilaayo guusha baha waa mujaahid in badan dalka u sabraayay waa mujaahid in badan ka qayb qaatay dalka xorriyadiisa waa mujaahid ka qayb qaatay maanta noloshan aynu burco ku haysano taceer gaabo lagu haysto talaas caanood lagu haysto iyo guddi kambeynu lasoo doortay waxaan jeclaan lahaa inaad la shaqaysaan guddidaas waxaan jeclaan lahaa inaad hormood u noqotaan oo adaba socotaan guddidaas loo xilsaaray waxaan doonayaa inaad suurtagal ka dhigtaan in difrankaasi uu inoo dhexeeyo yaasir cabdilaahi kaan telefishinka caalamiga star tv magaalada Burco